toban <totipation> sano ka hor heys la isla jiibinaya oo ay qaaday xildhibaan saade cali warsame ilaahay u naxariistee ereyada waxaa ku jiray aan wada tashanno wada tashan mayno aan kala tashanno kala tashan mayno aan kuu taliyo ii talin maysid adigu ii tali walaal kuu talin maayo haddaba aan kala tagno kala tegi mayno abaan maxamuud cabdulaahi singub ayaa heeska midhaha sameeyey isna ilaahaya u naxariisto dhowr iyo toban sano kadib saddex dowladood madaxweyneyaal federaal iyo kuwo goboleed oo isbedelay weli iskadab wareega siyaasadda lagama bixin waa laisla meeraysanayaa waayo xildhibaa cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sidan ku qoray bartiisa twitter-ka soomaaliya weli ma helin n dheer garad iliid siyaasadeed oo bulshada ka hormuudsan waa la ysku wada garab dhacay maadaama soddonkii sano ee tagtay aanu kobcin dhaqankii iyo garaadka siyaasadeed ee la xiriira dowladnimada siyaasadda iyo diblomaasiyadda maxaa qoraalka kaaga baxay halka hoose iidhig aragtidaada sawirkan guud waxaan maanta isku saarayaa maxaa sabab waa isqabqabsiga u dhexeeya dowladda federaalk iyo maamul goboleedyada maxaa hortaagan in la qabidiro dastuurka waa qaybta labaad ee muuqaal aan horey qayb u baahiyey waanigoo ah maxamed cabdi xaraare dabcan soomaaliya meel fog ayaa laga keenay shalay iyo maanta waxyaabo badan oo yidi diilo leh ayaa isbedelay tusaale ahaan muuqaaladan aada iminka daawanaysaan waa baarlamaankii sagaalaad kii dastuurka ku meel gaarka ah ee maantaaa la hirgeliyey waxaa lagu dhaarinayaa eerboorka muqdisho dhexdiisa munaasabadda dhaarinta ayaa habeen gaaraysa barxadda garoonka ilaysku filan ma leh goorida gaashaaman ee amisom ayaa nalalka u shiday si loo dhammaystiro dhaarinta waa hubaal in tallaabooyin kooban horey loo qaaday laakiin muranka siyaasadeed ee dastuurka loo nisbaynaya waa halkiisii aan soo qaata dhowr qodob oo muhiima oo sawir kaa siin kara sida dastuurada federaalk iyo maamul goboleedyadu isugu maran yihiin dastuurka soomaaliya wuxuu qabaa in dowladda federaalka ah ay gooni u maamilayso afar arimood arrimaha dibadda gaashaandhiga muwaadinnimada iyo socdaalka iyo siyaasada lacagta laakiin intaa waxaa raacsan in dastuurka uu dowladaha xubnaha ka ah federaalka siinaya xuquuq la tashi iyo mid matalaad laakiin xuquuqda lama sugena sida lagu xusay warbixin uu soo saaray macadka heritage dastuurada maamul goboleedadu waxa ay shuruuc u samaysteen maamulida afarta arimood ee aan soo xusay tusaale ahaan dastuurka puntland iyo kan jubbaland waxay qabaan awooda ansixinta heshiisyada caalamigaah labada madaxweyne ee labada maamul waxay galeen heshiisye caalami ah inkastoo dastuurka jubaland aanuu si waadax ah qodobka ugu dhignay galmudug koonfur galbeed iyo hir shabele dastuuradoodu awood uma siinayo baarlamaankooda awooda gelistaiyo ansixinta heshiisyada caalamiga sidoo kale dhammaan dowladaha xubnaha kaa federaalk waxa ay leeyihiin wasaarada u xil saaran wax ka qabashada horumarintaio iskaashiga caalamigaa madaxweyneyaasha maamul goboleedyada waxa ay si joogto ah uga socdaalaan caasimadaha dibadda waxaanay sameeyaan xiriir caalami ah inta badan iyagoo aanan ogolaansho ka haysan dowladda federaalka marka laga soo tago somalilan oo kii siyaasad gooni isutaaga u taagnayd madaxda dowladaha xubnaha ka ah dowlada federaalk waxa ay si toosa ula kulmaan beesha caalamka iyo deeqbixiyayaasha iyagoo kala hadla arimo kala duwan sidoo kale dastuurada dowlad goboleedyada ayaa ka hor imaanaya kan federaalka marka la eego qodobka jinsiyada iyo socdaalka dastuurka federaalka ah waxa uu baarlamaanka soomaaliya siinayaa awoodda sharciyeynta jinsiyadai arimaha socdaalka laakin kan puntland iyo konfur galbeed waxaay samaysteen qaanuuno kan barbar socda oo baarlamaankooda uu xil saareen in loo sharceyeeyo jubbalandna waxaayba samaystay muwaadin jubbalandher lagu magacaabo oo loo yaqaano in qof kasta oo jubbaland x iy toan bilood in ka badan degan uu jubbalander yahay guud ahaan dastuurada maamul goboleedyada waxaa ka muuqata in qabiilada asal ahaan degan maamulka ay lahaanayaan xuquuq gaar ah oo ka duwan kan muwaadinka soomaaliyeed ee gobolkale ka yimid siyaabo kale oo badan oo kuwan la mid ah ayaa dastuurada maamul goboleedyada uga hor imaanayan kan federaalk ilaa arimaha laisla dul maro oo la xaliyana waxaan dhammaan karin muranka dhinacyada dowlada dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah waxa ay leeyihiin hay-ado isbarbar socda oo ka shaqeeya arimaha amniga maaliyada horumarinta tamarta beeraha xoolaha kalluumaysiga dekadaha iyo arimo kale oo bad ah aan qodobkan kusoo gabagabeeyo qodob masawir guud kusiin kara waxaa muuqata in dastuurka federaalk aanu ka sarayn dastuurada maamul goboleedyada maxaan ula jeedaa aan ku faahfaahiyo qodobka afraad ee dastuurka ku meelgaarka ah farqadiisa koowaad waxaa ku xusan in kadib shareecada islaamka dastuurka jamhuuriyadda federaalk soomaaliya uu yaha kanogu sarreeyo sharciga dalka ha yeeshee saraynta dastuurkan si cad looguma suurayn dhammaan dastuurada maamul goboleedyada haddii aad doonayso inaad si faahfaahsan uga bogato qodobada aan halkan ku xusay fadlan eeglifaqa daraasada dib u egista dastuurka ee heritage halkaa qodob dheh aan u gudbo qodobka kale maxaa hor taagan dhammaystirka dastuurka khubradu waxa ay ka hadlayaan in qodobo iyo farsamooyin <laughs> tira beela ay ku hor gudban yihiin dhammaystirka dastuurka laakiin madaxda iminka soomaaliya hogaamisa waxay sheegayaan inay doonayaan inay sanadkan dhammaystiraan dastuurka halka hoos ka xariiq waa sannadkanaa sidaan ayuu yihi madaxweyne xasan sheekh mar u jeedinaya khudbada sannadkaadae ra-isul wasaare xamsane sidan ayuu yihi mar uu muwaadiniin soomaaliyeed kula hadlaya magaalada kaahira wasiirka dastuurka iyo cadaalada oo aan waraystay bilowgii sannadkan isna sidan ayuu yihi hadaba maxaa hor yaala dhanka ugu muhiimsan waa dhanka qaraarka siyaasadeed qodobada la xusay inay u baahan yihiin qaraar siyaasadeedna waxaa kamid ah qodobka afar iyo afartanaad وداجست خيرات كدبيعي جا وحو الدستور كله وداجست خيرات كدبيعي جا جمهورية فدرال كسومالي وحاك وده حجونا الدولة فدرال كا إمام القبلة ديرة قطب كا كنتني أفرتناد وداجست أو ذه دستور كوه يقول ليها وداجست أو ذا أنا وحاك وده حجونا يا دولة فدرال كسومالي يا الدولة قبلة ديرة قطب كا بقلابي لبعتناد مارين تمال يدا مبادئ ذا جود إمال يدا وحاك وده هلا يبى لليها الدولة فدرال كا الدولة قبلة قضب كبقل بقل يقضب كبقل يسديدات قبل اسمات كجرسورك وعنو حسوا سنين دوان كل أحمر ما ذحذ الصومالية قضب كلا عن لا يسقوا وافقين بدل أن دربه هو أيديد أو ما أنسح إن هالشيس كمقدش جاري بدل كذا نبدل أن وحى أي شيء تاني السجارة ولا ما عمله يسو دولة ده وجدنا بينه قضب كالسجالات الدستورك ayaa isna u baahan in laga gaaro heshiis siyaasadeed waa maqaamka muqdisho waxaa qoran caasimadda waxaa go-aan looga gaari doonaa dib ueegista dastuurka iyo sharci gaar ah oo ay soo saari doonaan labada gole ee baarlamaanka xalka arimaha aan xusay io sida kuwa hore ay isugu maran yihiin sanad gudihii ma lagu dhammayn karaa dabcan wakhtiga ayaa jawaabta su-aashaa bixin doona ugu dambayntii dhammaystirka dastuurka waa tiirka ugu muhiimsan ee dubidhiska dowladnimada marna ma aha yool siyaasadeed oo mas-uul gaar ah uu taariikhda gashan karo haddii aan taaka taako loo turxaan bixin waxaa berri ka dhalan doonaa turaan turooyin tiro badan oo aanan loo baahnayn ma isku kaa saaran yahay sawiirka guud